حسن شيقو عمري انا هاي جيسانه ولوان كجب ما سكر واكوي مال هاي تاسكك هذا على هاي ما سكر عمري انا هو سيسع ذهب وفلان كنت هلو ابين وحكي جرم ماله قفلا انا انت ايه دونا انا اقا مريان حاجي جعل او محمود وسيديتن سنجر عبشكا اهين بوب لغو هاي لولكي اي لهايد او كويا لدقمد ديني لأي قبل كبنادر لولكن اياه قوففك رير حاجي جعل او محمود غارهان رير شرا جعل ايو رير عدو نور وحانا لشيغي ان محكمة قبل كبنادر اي صوصار تي ورقد لغو جوجين ايو لسمك السعودة بلسي هايده فلين لها اي سنفلينين ما داما حبناها قويسك اي شيغيان ان ولي او سعودة لسمها لولكاسيب مريا حاجي قال لي جرا انت الى لالتانا كنول قوف قبن قال لي را انا اسكاري ولا لي والدين ستين قف هذان هاي انا كنتم بي حسن شيقو ورغدا كاسو بحا او حفزتكا قلق بصوت دلدالا نقع الشو وكيل امي وكيل امي صوت درسان عمري انا هاي جيسانه ولوان كجب ما سكر واكوي مال هاي تاسكك هذا على هاي ما سكر عمري انا هو سيسع ذهب دي الهي رم الان قال الله حسن شيقو وفلان كنت هلو ابين وحكي جرم ماله قفلا انا انت ايه دونا انا اقا بتسلام هدوية هرقوية قبضان هربادية ان رعديها نقعش حفيسها ورقدها ركون ترول توقد لك اميس قفلان احبين نركينا وحولي يا دقمينتي يا لغو سرمين إذن قوادين حتى كرسيات برهات دقي أسكروا واتاي ما يلب أدنوك دقي وأنا قوري أتو قورانا أسكرتيسي واتاي وأوضن الركين حول هينا نو داقاي دبنا مقبين حتى دبا يمت ورقرب إن أبوره هل يلبا هينا سعودة حفيسة آقا والغد هو ركون ترول وحن بوبا جعفر يدقلير أدو كي مالين صور هادي خبر يران وقهي جعفر السيقان وقدر يا تقنقو انت اللي كتو هذا نسو هايا حفيسي لغا سوت دعوه كجبس يا إيم أكرا تقنقو تال إيلن كيسيو كين سادا سوري لسا جريد انت حمد جوك تلصوى إذن كي أقول إليه تاقن يا أنا أقول المصو مركر قرقين أبصار بابور كلان مقدشو أي كو يشين قويسسك إسكالة لولكا سي إيو قتيال أيا لوغة دوهجين حلبانو كتسن بارلمكا فدرالكا صوماليا إسلاماركانا بيلاهان متلا إيو دد يوكالي أي هور بوديان بوبكا لولكا سي قويسسكن أيا مدوكو دو سند waxa ay jeedinayaan cabashooyin ku aadan dhulka ay sheegeen in laga boobeyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ay u direen fariin ku aadan in aan lagu khaldin dhulkaasi iyada oo la hareer marayo hay'adaha garsoorka waxaana qoysaskan ay sheegeen in ay soo gaartay fariin ah in warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ay wataan xilibanada ay cabashada ka yihiin waxaana lagu keenay warqadan khaldka ah oo waxay ka hadlaysaa la aqoon oo ayada ankay waxay ahaalahayd ba inteedii hadana aan maashi 10 maashi ku qorneeda waxa laga dhigay kun waxa laga soo qaaday iyo waxa lagu sheegay iyo waxa naga qaatay madaxweyne shaqo isku ma laha dhul 2000 oo boos ka badan ayaa waxa lagu qaatay 200 oo boos dhulan dhameyn intaasna waxaan ku qeylinaynaa in nala soo diro gudi oo aad soo dirta adiga dalka adiga maanta u sareeya adiga mas'uul ah adiga madaxweynaha ah baritan qiyaama ilaahay aduu ku weydiina maantan adaa lagu weydiina intaas mudan madaxweynaha waxaan ku cabaneynay war madaxweynuhu gudi soo dir waxaan fariinta ugu gudbinaynaa
anigoo ku hadlaya magaca gooflaha reer Haaji Gacal Maxamuud, gaar ahaan reer Shir Gacal Maxamuud, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan dhibano u nahay cabasho iyo dacwo ka nahay xidhibaano iyo shakhsiyaad dhulkeenna oo sharci leh raba inay boobaan raggaasi oo kale ah. Kow, xidhibaan Jacfar Abuukar Cali iyo senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer iyo rag dallaale ah oo ay ku qorteen dhulkeenna oo aan u haysano dukumenti sharci ah, raggaas oo ka mid ah Ismaaciil Cabdi Nuur Ismaaciil Dheere, Cabduqaadir Sheekh Xuseen Wabiin, Cabdi Axmed Caseer Gaani, Maxamuud Cumar Cadaan. Intaasi kadib waxay ka been sheegeen dhulkeenna, waxay mar walba noo adeegsadaan maleeshiyaad aan diiwaanka qaranka ku jirin, ciidanka qaranka ku jirin, military iyo boolis ka amar qaata raggaas aan sare ku xusay. Sidoo kale waxaa dhibaato weyn nagu haya ama aan hadalkeenna iyo dacwadeenna iyo warqadihii maxkamadda ka soo baxay aan waxba ka qabanaynin gudoomiyaha degmada Dayniile Cabdishakuur Abuukar Macalin oo loo yaqaan Rooble iyo taliyaha saldhigga degmada Dayniile Axmed Cali Yelxow oo inta ugu badan warqadaha ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir aan markaan ula tagno ay noogu jawaabaan annagu waxba kama qaban karno. Sida ay kugu yimideen u aqbasho inaad annaga hadalkeen u aqbasho iyo codsigeenna inuu kusoo gaari doono aan rajaynayaa madaxweyne. Waxaan anahay muwaadiniin Soomaaliyeed, waxaan ahay dad muslim ah, adigaa noo dhaartay dadkaas kugu yimid ee aad codsigooda aqbashay oo been sheegaya. Anaga waxba uma soo dirsanin, nooma imaanin, waxba uma dhiibanin. Waxaan kaa codsanaynaa saad u aqbasho inaad anaga noo aqbasho. Nimanka aan xeeraha anaku kuma guurin, xeerada anaka xoogahay nagala degay, waana noogala guuray. Intaasoo dadaho odayaalkaasaa ku dhashay meesha, xeeradana haddii noogala guuray anuka xeerada dhulkayna u ahay sharciyan u samaysanay, waa deganayn. Niman li Xasan Shiiqaan nooraasta ka soo qaadnaa noogu yimiday, maaljadahoo qofu rabin oo xeerahay u sheegeen, si qaldanay wax kugu u sheegeen. Nimankaasaa xoogahay mataqaanaana dhacay. La dadkan dadku isla joogi jireen, laysma boobi jirin xoogii ciidanka dalka iyo deriiskii iyo canshuurta laga qaaday in lagu boobaa. Hadday sax tahay warqaddaas, warqad madaxweynaha ka timid tahay, inaysan ka imaanan buu malaynaynaaba. Sa warqadda aniga markaan arina waxaa ku qoran dhul dad laga qaaday ayaa dhulkan la siiyey. Haddii dad dhul annaga dhulka nagala qaada ka nooguma horay dhul noogula bedelay amana la siiyana ma arag. Wasaaradda Gaashaandhigga kamida, isbitaalkan Digfeera kamida, oo ma aragtahay ummadoo dhan ay ku dhaqanto, waxaa kamida tariq iyo sigaarka dhul badanaa kamida hal dowladda aan ay dadkan ka qaadaa kamida wax loogu bedelana ma aanan arag. Warqadda la keenay oon akhrina waxaa ku qoran dad dhul laga qaaday dhulkan la siina. Zakariya Axmed Muuse, TV Gashabeelle, Muqdisho. Ashidanti gaarigan ayaa amrigeega ila qaybsaday, ciladiisuna way ugu soo noqotaa. Allay leh aan makaanig wacdo. Haddii aad batibad wayba fiican tahay, gaariga ayaa halkan iga dambe ciladiisuna waan fahmi waayay. Fiiri oliyada gaariga. Ee shalan ku shubay oliyo maba ku tirtee? Oliyooyinkan hadda socda, haddaan anaga makaanig nahay aadan ugu wareerno. Oo Emirates Oil ma isticmaashid miya? Emirates Oil oli aan ahayn gaarigaaga ku shubay.